dad badan oo maxay ah Soomaalida een ku ahay cadu amaanta nidooda jabtay sida Ethiopia Kenya Imaaraadka dowladahaas oo dhan waa kaxiin haddii maxay ah to heshiiska lala galay Turkiga oo amaanka badal lagu sugaayo way kaxiin nimankan maamul goboleyaasha Puntland iyo nimankan qaylan Soomaaliland waa gobolatarayaal way waa niman ka tirsan maxay Soomaaliya oo isbuday maxay ah in madaxweynihiin caqabad noo imaada banaanka oo sida dowladda Ethiopia oo nagu soo xadgudubtay oo Soomaalida damacaysay inay badeeda ka qaadato marka waa garab weyn waa heel walaalnimo oo maxay ah tan soo heeliyay dowladda walaalahaana Turkiga ee heshiiskii hore loola galay 10 sano ay lagu dhameystiray Masha Allah waa wax wanaagsan oo waxaan soo dhaweynay hadaan shacabka Soomaaliyeed asbaabo badan oo jira awgeed maxay yeelay 10 sano oo maxay ah to heshiis ah waddanka Soomaaliya gaar ahaan badda difaaceeda ay gacanta ku qabaneyso Masha Allah waxa u baahanahay waa sugin macnaheedu ma ahan badda hadii maxay dawladda Turkiga lagu wareejiyay in dad Soomaaliyeed oo lagu abuse gareynayo ma ahan badda macnaha lagu wareejiyay Turkiga waxa waaye caqabad noo imaada banaanka oo sida dawladda Ethiopia oo nagu soo xadgudubtay oo Soomaalida damacaysay inay badeeda ka qaadato marka waa garab weyn waa heel walaalnimo oo maxay ah tan soo heeliyay badeenana waxa waaye waxay ahayd meel xalq mareen ah oo waa aragtay ganacsigeena maxay ahayd dhibaato ku jiray oo ba maraakiibtii wax keenay leed wadada loo taagan yahay burcadada wadada u taagan marka anigu waxaan bislayahay waxa looga fiicnaanaya nin walba oo badda soo mar lahayn badda Soomaaliya maanta waxay noqotay bad la isku halayn karo amaan ah oo cid soo maraysa aysan jirin haddii ay tahay wixii kalluumaysiga sharci darrada ku kalluumaysanay haday tahay murcabadeedii haday tahay maxay ahaato dadka amniga ka faa'iideysanaya oo hubka sharci darrada soo gelinayay oo amniga darrada ka faa'iideysanaya marka waxaan leeyahay dowlad Turkiga waa loo baahnaay 10 sano waana laga soo dib dhacay waxaan isleeyahay dad badan oo maxay ahaato Soomaalida ku ahay cadu amaanta nidooda jabtay sida Ethiopia Kenya Imaaraadka dowladahaas oo dhan waa kaxiin haddii maxay ahaato heshiiskaas lala galay Turkiga oo amaanka badda lagu sugaayo way kaxiin marka ana waxaan isleeyahay Soomaalida yaa la siyaasayna sida uu sheegay madaxweynaha ha la taageero garabka ha la garab istaago shidaalka ay qodayaan oo la leeyahay maxay waxay ka qodayaan hubyo ayadana sidoo kale wax dowladda ay gacanta ku haysa waay marka nimankan maamul goboleyaasha Puntland iyo nimankan qaylan Soomaaliland waa gobolatarayaal waay waa niman ka tirsan maxay Soomaaliya oo isbuday maxay ahaato in madaxweynihiin marka dadkaasina waxaan isleeyahay kulli madaxweynaha waa nin weyn wax garad ah waa nin dhowr maxay ahaato jeer soo laabtay uma isticmaalayo ciidamada la tababarayo oo 10 sano la tababarayo oo badda in maxay ahaato Soomaali uu ku dhibaatay marka aniga barnaamijkaas shacabka Soomaalida waa ku faraxsanahay Masha Allah. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.